golaha wasiirada xukuumada federaalk soomaaliya oo maanta u fadhiistay kulankii toddobaadlaha ayaa waxa ay soo saareen go-aano waaweyn oo ay ku jiraan habdhismeedka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha oo uu guddoomiyey ra-isal wasaare xamse cabdi bare ayaa waxaa kasoo baxay go-aano muhiim ah afhahyeenka xukuumada federaalk soomaaliya oo akrinaya qodobada shirka golaha wasiirada ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in mushaarka wasiirada ee bisha soo socota guud ahaan la jari doono islamarkaana lagu taageeri doono ciidamada xoogga dalka kuwaasi oo dagaal kula jira kooxaha al-shabaaba bismi llahi iraxmaaniraxiim kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda danqaran ayaa maanta waxa ay ku gaareen go-aamo dhaxalgal ah kulanka oo uu shirgudoominayay ra-iisal wasaare mudane xamse cabdi bare ayaa go-aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gabi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee kasoo horjeeda soomaaliya in e nabad ay ka dhacdo go-aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed ee geesyaasha ah iyo e weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta waxaana ay qeyb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta sidoo kale golaha wasiiradu maanta waxa uu ansixiyey warbixinta sanad maaliyadeedka labada kun labaatan iyo labada oo ahmiyad gaara u leh dalka iyo nidaamka dhaqaalaha wadanka waxaa golahu uu sidoo kale ansixiyey maanta afar hindisa sharciyeed oo muhiim u ah dalka oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka diiwaanka sakada oo ay soo gudbisay wasaaradda diinta iyo ooqaafta hindise sharciyeedka dhismaha hay-ada adeegga saadaasha hawada iyo cimilada hindise sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kahortaga afduubka ee sharci lambar soddon iyo lix soddonkii abril kun sagaal boqol toddobaatan iyo shantii hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha oo ay soo gudbisay wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta sidoo kale golahu waxauu ansixiyey heshiis dhexmaray dowladda soomaaliya iyo dowlada boqortooyada sacuudi carabiya oo ku saabsan dhinaca amniga muddooyinkii dambe hay-adaha dowladda ayaa waxa ay ku jireen mushaardhamisa iyadoo hore loo xasuusto in guddoomiyaha gobolka banaadir dhankiisa uu mushaarka ka dhimay shaqaalaha gobolka kuwaasi oo bada lagu taageerayo ciidamada xooga dalka cabdiraxmaan kulmiye warbaahinta r t n magaalada muqdisho ku dooro xirmada bilaha anlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba idahab koor nambarka xidig hal ibrlags